وفتيجي وعسلا يقص على حكومة الصومال لأنه جامن أي وسير كمدحتوية محمود حاشي عبدي أو هليا وسير كريمها جده كشان دقة عارف ما أتك وحبر شدة بيها وزير دولة بيرة قدومية حجين كعس بقى كل مية قدومية هذا شغالها مامل كقبل كسو شان كعيد ماذا غرنكا أي كرمير قرمت كعلادة كونفورت قبل كسو كتير جيد دقة نكمل إذا كونفورت قبل كسو وأي سامسي علادة بيلها ولا لا عيد دقة كاسي وفتيجنا يا لكل ما يعقاش وحجرت كييجوا ونكوت كي إن يقص عضان حلك جالس تشق غداس يجون هالكاسي كسر كذي وامير علوس أكو أدن حال داسه برسابك قبل كسر عبد خير دير وزير كريمة جدها بروفيسور ياسين حاج محمود خير فرطون وزير كما تحتوي هذا محمود حاش عبدي أي وزير كلا يا لما أنتوا كه ذين حكومة ذاك أي كجو أنت هاي سواف تريد تشق غداسه إن شاء الله كعيدا كا نقدم يكون كل واحد حسب كل مية saraakiishii kala ciidamada noocyada kala duwan waxay u socdaan waa duruufta jirta haday tahay xagga abaarta iyo haday tahay xagga nabad gelyada waxaan u baahanahay inaan is wareysano oo is dhageysano oo aad hadashaan odayaashii deegaanka ay hadlaan hadalkana soo kooban waad aragtay mudanayaal halka waxa ka jirta abaar baa hadle sanay dhina ku soo arkayseen ama aw socoteenba kulli wixii waran odayaashayna siin doona waxaan jecelnahay inaan shirkeen iska furano bidmillaahi kale halka kan dawladda waxay u timid gurmad gurmadka waxa loo soo sameeyay shaqooyinkii iyo nabadgelyo xumada deegaankan ka taagan in wax laga qabto dawladdu waxay soo diyaar garowday in ay shaqooyinka iyo nabadgelyo xumada iyo dadkiina isku noosha isdhalay ee wadan deegaanka isku ah nabadgelyadii aad xakameyn weydeen ee imka intaas muddo badan dad badan idin ku dhex yimid ee la isku dayay in maxay tahay wax laga qabto nabadgelyo xumada soo gooy weyday ee joogsa weyday in wax laga qabto ayaa dawladdu u timi dawladdu waa u soo diyaar garowday waan ka xumahay in waayeel imika halkan fadhiyo waayeel sheeganaya oo aan saaka warbixin ku bixin karaynin in deegaanka nabadiisa ay in yar soo dhowdahay dantiina nabadda ku jirta dadka kale ee dalka jooga idinla dhaqana danta nabadda ku jirta inaanan u dulqaadan doonin sii socodka arrimahan iyo dhimashada macno darrida ah ee socota waxaan idiin sheegannaa in mar haddaad idinku tashan kari weydeen oo heshiin kari weydeen dadkiina idin heshiisiin waayey oo laidin heshiisiin kari waayey inaanu idiin sheegno inaanu xukuumad ahaan soo dhexgelina hawshan inaga baxay kale aanu yowno waxaa laysu tarada laysugu geeyey inaan mar digniintii u dambaysay labada wal beerood oo walaalaha soo siinaa shaahid yaa shams halkan waxaan maqlayay nin oday ah oo ka hadlayay oo yidhi muxuu ahaayey xigaala waanu weynay xukuumadna waa weynay waxaanu leenahay dhibaatada bini aadamku isagaa keena dhibtan xigaalkii lama keenin xukuumadda soomaalilandna ma keenin idinkaa gacmihiina ku kasbaday waa markhaatimo doon in laydii soo gurmaday waa abaalka dhac in aan nagu tilaadaan waa isku kaayi eegtee waar iskumaanu keen dirin iskumaanu keen eegin ee waanu idin kala celinay oo waa idinku dhex jira weliba waa idin maaralaana kusoo dhawaynayna laakiin waxaanu leenahay annagu waanu waalannahay haddaan looda beeloodnahay nin waalana waxbaa laga qabtaa lama eegto abaar iyo colaad iyo cudur intaasaana wada haysta waad aragtaan goobaha iyaga waxbarashada maatadayadi waad halkaa dhooban waxna waa been waxna waa baktiyeen iyahabaa sababta keenay laakiin annagaa sababaan odhan karaa ehelna saasaana u lahayn waxaanu leenahay waxbarasho iyo haddii bahay qadarkee wax quudin iyo haddii bahay qadarkii mid walba waanu ka tagnay waxaanu u firfirgelinaynaa naftii ugu dambaysay waa naga sii firfirgelay tii ugu dambaysay cid allaale ciddii wax naga qabanaysay ama xoogka naga qabatay ama xaajaha naga qabtay diyaar baan u nahay waa ku soo dhawaynaynaa dihiin nabaddii baanu wax ka qabanaynaa waxaanu leenahay waa soo dhawaynaynaa waana idin eegaynaa waxa aad ka qabataan taa mid weeye tan kale gobolka dhibaato badan baa ka jirta hadday tahay xagga horumarka
iyo haday tahay maxaan ku raahdaayay ee xagga xaaladda abaarta oo maanta xaalad qayr caadiye maraysa ee waxaan u baahanahay mar hadii madaxdi ugu sareysay maanta ee maamulka Soomaaliland ay meeshan marayso gudambeyntii wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa si wada jira xaliga uga jaray mashaariic xukuumaddu ka hirgelisay degmada Kalabeer ee gobolka Sool wafdigan wasiirada ayaa noqonayay wafdigii ugu horeeyay ee Soomaaliland ka socda ogaada deegaanadaasi intii shaqada colaadaasi ay ka socotay Mowlid Cali Star TV Laascaanood